waxaana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedka duhurroja kebal sportis qodobada maanta ku daawan doontaanna hadduu ibn raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doono fifa iyo uefa oo si isku mid ah u ganaaxay xulka ruushka iyo kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkaasi raashka qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur hadduu ibn raali ka noqdona waxaa ka mid noqon doono milkiilaha kooxda inter miami ee david beckham oo markaana ku haminaya inuu kooxdiisa keeno ku guuleystaha 7 jeer ee xidiga ugu fiican ee adduunka ee balan oodiyo inter milan iyo AC Milan ayaa caawa wada ciyaari doono kooba italy kulankani oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha dalkaasi italyaaniga kama marna kulamada caawa laga ciyaaraya fa cupka iyo horyaalka premier leaga balli oo caawa soo dhaweyn doonta kooxda Leicester City halka City iyo Tottenham wada ciyaari doonaan tartanka FA Cupka qodobadaasi qodobadina ku soo kordhaa ayaad daawan doontaan diyaarinii soo jeedinba waa anigu Cabdiqani Taraay. mar kale wacanna wanaagsan daawadayaal waa maalimo talaada ee taariikhduna ku asteysan tahay 1 Maarso sanadka 2022 qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan iminka kusoo dhawaada ilkilaha kooxda inter miami ee david beckham ayaa markaana ku aaminaya inuu kooxdiisa keeno ku guuleystaha 7 jeer ee xidiga ugu fiican dunida ee balon d'or xidiga hadda lambarka 3-aad u xiran kooxda PSG ee lionel messi qodobkaasi waxaa intaa nagu sii dheereynayo wariyahena xasan cabdullaahi waasuud ciyaaryahankii hore ee 3 Lions ee real madrid ah iyo manchester united milkiilaha naadiga inter miami david beckham ayaa waxa uu doonayaa in MLS-ka dalka mareykanka uu geeyo 34 sano jirka reer argentina iyo paris saint germain ah nin ayaa la messi ciyaaryahankana reer argentina ayaa ku jahwareersan nolosha paris tan iyo markii naadiga katanaanka ee barcelona si la yaab leh oo kaga dhaqaaqay Lionel Messi ayaa ku dhibaatoonaya laqabsiga League One-ka dalka Faransiiska waxaana yaryanka suurtagal laga dhigayaa in xilaleedka soo aadan uu ka tagi karo agida baaga de Faransiis ah oo Paris Saint-Germain ah ay ku ciyaaraan Inter Miami oo David Beckham milkiilaha loola yahay ayaana si weyn ciyaaryankan loola xiriirinaya milkiilaha Inter Miami Beckham ayaa waxa uu ka shaqeynayaa in Lionel Messi uu ku qanciyo u soo dhaqaaqitaanka MLS-ka dalka Mareykanka 34 sano jirka reer Argentina hadii uu go'aansado dhamaadka xilli ciyaareedkan in uu iskaga tago League One-ka dalka Faransiiska iyo naadiga maalqabeenka reer Carabeed ee Nasir Al Khalifa uu leeyahay Paris Saint-Germain. Kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ayaa caawa iswajihi doona koob Italy kulankoodii koowaad waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka San Siro Stadium Inter Milan ayaa caawa soo dhaweyn doonta kooxda AC Milan qodobkaasi oo faahfaahsan waxaana loo diyaaraa horyeena Falastiin Khalif BV kulanka xiisaha badan ee u dhaxeeya AC Milan iyo Inter Milan ayaa ah kulan aad loo sugayo natiijada ka soo bixi doonta AC Milan waxay xoog iyo xeelad u maraysaa sidii ay guul muhiim ah uga gaari lahayd Inter Milan balse Inter qudheeda ma yareysato oo kala sareynta horyaalka Italy waxay kaga jirtaa kaalinta 3-aad ciyaartan dhexmareysa kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ayaa ah mid isha lagu wada hayo maadaama kulankii u dambeeyay ee labadani kooxood is arkaan ay natiijo barbara ah ku soo idlaatay ciyaartii dhexmartay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena doormaanta ku daawan doontaan hadaan soo qabta markaane waxaa caawa la ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka wixiisa badan ee qaarada Yurub ee Premier League Burnley ayaa caawa soo dhaweyn doonta kooxda Leicester City walow caawana ay wada ciyaari doonaan ama la ciyaari doona tartanka FA Cupka ugu facweyn ee laga ciyaaro gudaha dalkaasi England qodobkaasi waxaa intaas inagu sii dheereynaya wariyeena daahir tartanka ugu facaweyn gudaha Ingiriiska ee FA Cupka ayaa caawa kulamo xiiso badan laga ciyaari doona naadiga hoggaamiyaasha horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa caawa marti ku ah guriga naadiga heerka labaad ka ciyaarta ee Battersea United halka Crystal Palace iyo Stoke City-na ay caawa iswajihi doonaan Tottenham ayaa marti ku ah guriga naadiga Middlesbrough waxaana macallin Antonio Conte uu doonayaa
إن نادي توتنهام أسبري وصو سارة وريق حيقة ترتنك إيفا كابكا ما دام أي سنة يسان فرصده يقول ترتنتو نادي أشوا وينه وترتمية وريال كبير مليقة إنجريسكا تاسي أوه لولان كيسو ود حيو نادي أشا جلسي منجستر سيتي ليفربول إيا نادي أشا منجستر يونايتد يا أرسنال أوكود دقال أميا أبوسكا أفراد منجستر سيتي أيانا لفتر كيدا عاوة وحي مرتكوتها قرون كبتر باد يونايتد ayadoona markaasii baadi goob ugu jirta inay furato akoonkeeda koobka maadaama sanadan aysan wali koob xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan Manchester City ayaana waxay ku jirtaa naadiyasha loo saadaalinayo inay tartankan meel wanaagsan ka gaari garto sidoo kale caawa kulan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League Ingiriiska Burnley oo ka cararaysa inay u laabato horyaalka Zerbida ama heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska ayaa caawa soo dhaweey doonta naadiga Leicester City oo 72 dhibcood ku fadhiisa kaalinta 13-aad ee horyaalka Leicester City haday caawa badiso Aston Villa ayay dhibcaha la wadaagi doonta oo waxay tagi doonta 30 dhibcood halka naadiga Burnley 24 kulan ee ciyaarta kaliya ay 22 dhibcood aruursatay waxayna Burnley caawa u dagaalami doonta inay ka badbaado horyaalka Zerbida ee Ingiriiska korna ay kaga soo baxdo naadiyasha zoonka Zerbida ku jira oo markaasi haday badiso caawa Everton ayaa markaa aadi doonta ama booska 18-aad gali doonta guud ahaan daawada qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamijkeena dhuhur oo aad maanta ka daawanaysaan Raja Cable Sports aniga Cabdi Qani Taraaya ni daadinaa inta barnaamijka la aynaa kulmi doona sida ay nabadiino